waayo bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan dhagax dhignay xero ka mid ah xerada daraawiishta ay tababaradoodu ka dhacayso oo dhacda ama ku taalla duleedka degmada Balanballe. Xeradan waxay ka mid noqonaysaa, horey waxaan usoo dhagax dhignay laba xero oo hadda shaqaysa. Waxaan rajaynaynaa xeradan shaqadeedu kol dhow inay bilaabato haddii la yiraahdo, ayna ku bilaabato ciidamadii shalay aan la wareegnay ee degmada Balanballe aan kula wareegnay iyo kuwa kale ee soo socda ee degmada Balanballe xayndaabkeedoo dhan ku sugan, ha ahaato Xeraale iyo maaragtay Gurceel iyo eriyadan ciidamada ku sugan oo dhan. Waxaan rabnaa inay u noqoto xerada lagu tababari doono qalabka iyo hubka laysugu keeni doono, xero ay ictiraafsantahay wasaaradda amnigu, wixii ka bilowda maantana aan guddi u saari doono haddii la yiraahdo. Xeradan wixii u baahnayd oo baahideeda oo ah biyaha xaggiisa iyo meelihii gaadiidkii la dhigi lahaa iyo amniga, in maaragtay fensi loo sameeyo iyo darb ciid lagu soo wareejiyo iyo dhammaan waxaasoo dhan in laga howlgalo oo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdilatiif iyo xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenka amnigu ay shaqadaas iyo dadka deegaanka iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan inay shaqadaasi qabtaan oo ka howlgalaan. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa. Ciidamada galmudug marka hore xerooyinkan waxaa lagu kala asteeyey in marka koowaad lagu xareeyo, laakiin waxay gaari doonaan stage markay tababarka ka bixi rabaan in la isku dhafo oo ciidamo isla howlgala oo isku hadaf ah oo maaragtay hal ujeedo iyo hal shaqo qabanaya inay noqdaan. Meeshaasna inooga soo gabagabowdo dagaaladii sokeeye iyo colaadihii iyo dhammaan wixii maaragtay ciidamo maleeshiyaadkaas iyo kuwo kaleba ay ku lug lahaayeen ayna noqdaan hadda markaas wixii ka dambeeya ciidamo sugaya amniga, ciidamo xasiloonida sugaya. Marka runtii dadka deegaankana aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka, gaar ahaan wasiirka maaragtay ganacsiga iyo warshadaha Cabdilatiif oo shaqo adag runtii maalmihii lasoo dhaafo dhan waday iyo intii garab siisayba dadka deegaanka iyo dhammaan deegaamadan oo dhan. Waxaan rabnaa marka in aan ugu yeerno mar kale, shalana waa u yeernay madaxweynaha jooga, in dhammaan gaadiidka ku sugan dagaalka ee la haysto ee gacanta maleeshiyaadka iyo beelaha ku jira dhammaantood inay soo wada xaroodaan insha allahu. Xeradaana si rasmi ah mar kalean ku soo noqon doonaa iyadoo aan ciidamadii jooga aan furi doono haddii la yiraahdo. Waa mahadsantiin.